waalidkay marka ay dhintaan ma siyaaran karaa, xoolana ma u qali karaa sida sanadka markay dhimato sanadkiisa kale. Dayib, bismillah, qofka muslimka ah ha ogaado waalidkaaga dhinta hadday islaam yihiin, aabbaha iyo hooyada sabra inaad u bixido diinta way ku ogoshaa. Nabiga adila saxiixa ayaa ka sugo inuu nin weydiiyey hooyadii oo dhimatay ee uuna ku yidhi beertaas bislaatay ayaa hooyadii u waqafay, markuu ku yidhi sadaqada way anfacaysaa sida daynta looga bixinayo oo kale. Sadaqada saas ayay waalidkaa wax ugu ta, waa inay islaam yihiin shardi weeye. Waayo rasuulka waxa u yimid nin saxaabiyo aabihi gaalnima ku dhintay, waxau yidhi aabbahay waxau ku leedira xoola inuu qalo ma ka qali karaa, aabbaha hadduu islaam ahaa way anfici doontaa buu yidhi, hadduusan islaam ahayn waxba ku tari mayso. Dadka aan waxba loo bixin karin waxaa ka mid ah dadka aan dukan ayagoo dukan ku dhintay iyo dadka diinta inkirsanaa in badan oo ka mid ah. Hadday dhintaan saraakiisha dimuqraadiyiinta oo dhan oo reer galbeed ku saxiinaya xukunkooda hal mido sadaqa loo bixinaya, maxay ilaa murtadiin weeyaan? salaada ay dukanayaan ka gadaalba diintay ka baxaan may kuma jiraan. Waa qof kaladbaxa ka dhaco dembiyaal waaweyn hala yimaado, waa inuu diinta islaamka kulligeed ku qanacsanaya qofku. waxyaalaha yaabka badana waxaa ka mid a maanta haddaad tiraa diin aan isku xakunno waxuu ku leeyay maanta suuragal maahan, waayo dimuqraadiya ma suuragalba, dadku diinta ma yaqaan, yaa dimuqraadiya ayaa nabaray haye, dadku weli waa jahal yaa nabaray mabaadila gaalada wadato, qur-aankaaba gabalkaya akhri yaqaano gabalkaya macne yaqaaniini, war ilaahay ka xishooda maa run isu sheegno haye, falsafadan balaayada ee maskaxdiina ka bixda naga saara oo rabbi ka baqda. marka waalidka hadday waalid noocaas oo khayr lahaayeen sadaqadoodu bixida waa gaaraysaa, laakiin hal waa mamnuuc, waa bidcinimo, waana waxaan diinta meel uga sugnayn sanaad guurada sadaqada la bixinayo. maantii alla lacag ku siiyo boqol shilin bix, maanti alla bariis ku siiyo dhowrkii la bix, maantaad hilib iyo xoolo qali kartid waxoon bixi, maalin walba waxaad kartid hay maalinha ku xadidi, bilha ku xadidi, beri gaara u yeeli, jimca iyo sabti iyo isniin midna alla fiirsanin soo garanaysid. Waa dad ehelkaaga oo waalidkaagii, waxaana laga hadlaya waalidkaaga. qof kaloo sadaqa loo bixiya anagu ma hayno, ma hayno odagii ow reerku ka soo askumo awoowihii labaatanaadii afartanaad halaysugu tago xiskiisii weyaan inagu ma dhaqaan. waa awoowe aan la garanayn inuu dukan jiray, inuu muslim ahaa, inuu diin lahaa, inuu xataa nadala lama oga, xataa inuu nadala lama oga. bambama inta balaya laysuu kaaya aad yaa la yidhi halkaasood gashoona madaydaa ka timideen haye, halkaasood gashoona anagu quraysaan galnaa, anagu waxaan galnaa halkaas iyo caqiil, anagu waxaan galnaa halkaas iyo xasan iyo xuseen, xasan iyo xuseen iyo caqiil haddaad gashaan maxaad yacni u qaadateen sekeda إنه المجيد والعليم والقادر القدير والحليم وإنه السميع والبصير والأول الآخر والستير الله ربنا هو الإله له من الأسماء ما اصطفاه الواحد الحي كذا المليك والملك المالك لا شريك.